وحنهاي وهديقة جسيدة وحنهاي وندمع. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. برامج كيني نص عضي أي محبر شدار تذكر كارسيني ميركستي قوكستي شوغان وحي نص عضا وليف فنش اسمات كيسكا حسيتك حسيتك كورسي وحي نقاضني عشر كيني الشهر وحي نقاضني وحي هذا هاير بارتشيس برايس كين نقاضني هاير بارتشيس كا لبط صالي نقاضني وحي نقاضني تصالي تطبعات يتصالي سيديرا imka waxaan iimaaneynaa wax la yiraahdo mood change-ka deynta la yiraahdo mood change-ku sidii higher purchase price-ka ku soo qaadanay iyadana waa deyn lagu qaato maxaan leedahay alaabooyin lagu qaato guriyaha iyo iyadu waxay kaga duwan tahay in higher purchase price-ki waa deyn muddo dheer wax ka bilaabanta 10 sano 15 sano 20 sano in sasso kale marka 25 sano ay noqonaysaa waxa kale iyadu ay gaar u tahay wax deynta loo yaqaan mood change-ku guriyaha qofku markuu guri iibsan kari waayo wuxuu sameynayaa deynta wuxuu qorsheynayaa leeyahay maxay mortgage ku qorsheynayaa deynta qofku markuu qorsheynayo waxa lagu baahan yahay mushaarkiisa inuu noqdo sal ahaan mushaar maxan dhada meel uu ka qaadanayo rasmi oo contract isbedelayaan u hayn mushaarkiisa inuu ka badan yahay in kan waxyaabo expenses ku isticmaalay in mushaarkiisa wax uga haraya in waxyaabo damiin laga hayo xaal shuruudo fara badan baa lagu xiraa way dawad deyn muddo dheer oo 15 sano 20 sano shay la tirsan soconaysa een marka waxa weeye deyntaas inta badan waxay gaar u tahay maxay guriyaha ay gaar u tahay maxay noo leedahay marka if the son buying a house cannot be outright he or she arranges a loan calling mortgage deynta la yiraahdo mortgage ayuu qofku habeynaya haduu lacagtii mar iska wada bixin kari waayo een deynta mortgage la yiraahdo interest rate bay wadataa een mararka qaar qofku waxa lagu xiraya maxaan dhahay in interest rate bixiyo een dhulka maxaan dhahay guriga cashuurtiisa iyo maxaan dhahay waxa ay far badan kala u bixiyo ba iyo insurance ku jira guriga u bixiyo shuruudo far badan baa lagu xira interest rate baa la saara horena waxaan idin ku sheegay shay hadii interest rate la saaro xaraam noqonaya laakiin barto tusaale inay waxaan ku qaadanay sideedad iyadoo interest rate lahayn bila shuruudo in qaadanay insha Allah hadii dhado examkeena sagaalad maxaa la yiri hadaba amen wishes to buy a house costing $32,000 nimba wuxuu doonayaa inuu iibsado guri 23,000 qiimihiisu yahay guriga wuxuu ku iibsanaya guriga wuxuu ku iibsanaya deynta loo yaqaan maxay mortgage marka he pays a deposit of 10% wuxuu ku iibsan wuxuu bixinaya deposit ah 100% 10 buu bixinaya oo hadii jeer sidii tii hore baan soo qaadanay qofku waxba laga sii qabanaya lacagta laga sii qabtay maxaa la oranaya deposit baa oranaya to the building owner ki ayuu sii bixiyay 100% buu sii siiyay how much mortgage will require imisa deynta mortgage ka la yiraahdo ay noqonaysa deynta mortgage ka la yiraahdo maxay noqonaysa markaynu gurigu qiimihiisu taagnaa lacagtii deposit ki ka jarno baaqiga haray ayaa waxa la yiraahdo maxay mortgage baa oranaya haddii interest rate la saarayo iyo haddii wax kale la saarayo waxa la saaraa maxay mortgage kaas la saaray okay inaga hadaba markii hore waxaan u baahanahay inaan soo saarno deposit korta muxuu ahaa dhowr siyaad baan uga shaqeyn karnaa deposit ku muxuu abaynaa dhayn deposit ku 110 buu ahaa 110 muxuu ka noqonaya guriga oo ah 23,000 ka noqonaya guriga oo noqonaya maxay 23,000 dadna eberka labada ebergi labada eber baynu isku jarnay dadna markaynu 10 ku dhufano maxay noo soo horeeyay 23,000 weyn cafan dalgas markaynu marka isku jarno labada ebera korna 312 ku dhufta 3200 lacagta aynu sii bixinay waa imisa waa 3200 baa deposit ahaan inagu sii haya baaqiga inagu haray ayaa waxa la oranayaa baynu maxay mortgage baynu oranaynaa hadaba mortgage ku muxuu leeyahay marka mortgage wuxuu ino leeyahay qiimaha uu gurigu taagan yahay oo ah $230,000 ayaa waxaynu ka jaraynaa deposit kale inaga hayo $320,000 waxa soo haraya 28,000 iyo 800 bay noo soo haray marka 28,000 iyo 800 inaad fahantaan ba ardayo aad iyo muhiim inaad fahantaan baa muhiima waayo waa maxay 28,000 iyo 800 28,000 iyo 800 waxa weeye waa lacagtii mortgage-ka waa deyntii uu qofku iska bixinay haddii dulsaar la saarayo iyo haddii wax kale la saarayana wax la saaraya maxay baaqiga haray baa la saaraya
marka laga jaro dibositka lacagta gurigu taagnaa baaqiga haray ayaa leeyahay mortgage kaas uma wax la saarayo imi kale laakiin tusaalahan la siiyay nidaamkaas diinta islaamku ogoshay qof gurigiiba 230 ku buutaagnaa 400kiiba 12 bis ka sii bixiyay 400kiiba 12 wuxuu ku noqday 230200 buu noqday baaqiga ku haray waa 80,000 iyo 800 deen 80,000 inuu iska bixiyo qofku sida nidaamka sharciiga islaamku ogolayba saas bal tusaale labaad mar dhisin doona insha Allah oo isaguna interest rate ka ayaa waxa ka waramay hadii la yiraahdo tusaaleena marka deposit ka inaad fahantaan baa muhiim inta marka deposit ka laga jaro baaqiga soo haraya deposit ka si kan la wada isticmaali karaysaa deynta gurigu 400kiiba 400 bay taagantay marka aan waxna lagu darin waxna lagu saydin maxaa la bixiyay 400kiiba 10 baa la iska bixiyay maxaa haraya 400kiiba 90 baa haraya 400kiiba 90 wuxuu ka noqonaya 230,000 wuxuu ka noqonaya 80,000 iyo 800,000 hadda sawu shaqaysanaa waa heli kartaan laakiin nidaamkan uga shaqeynaa inta badan idin fudud tusaale labaad mar dhisin doona insha Allah xogaa yar dheer hadii nidaamka ka duwan u isticmaalayno insha Allah hadii jiraado intayna marka xisada xigta kulmi doono assalaamu calaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh